shirkan ayaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana laga soo saaro qodobada dhowraha. Dhanka kale, haddaan u eegnana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdiisu ay ka shaqayn doonto sidii ciidamada xoogga dalka ay u bedeli lahaayeen kaalinta iminka ay ku jiraan midowga Afrika ciidamada ka socda. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa Bari. Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed isla markaana lagu daafurayay gudiga qaranka ee taakulaynta ciidamada ayaa xalay waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee General Kaahi ee magaalada Muqdisho. Waxaana mashruucani daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka, xubna ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, saraakiil, culimaaddiin qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo fanaaniin. Boorka goobta ku xardhanaa waxaa ku qornaa daryeelka ciidankaagu waa difaaca dalkaaga iyo erayga kale. Fanaaniinta ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen heesooyin ka hadlaya muhiimadda ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah heesyaalkaasi ay ku soo bandhigeen hubka ku wareejiya qaranka si aad u qaadato qalinka. Shaqnuur Baruud Gurxan oo xubinka ah gudiga abaaraha qaranka oo goray munaasabada hadalka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in cid walba ay ka dharagsan tahay sharafta ay leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed, isla markaana waxa uu tilmaamay inay u istaagayaan sidii loo taageeri lahaa ciidamada qaranka, waxaana markuu hadlayay ka muuqanaysay khayrad wadaninimo iyo sharafkooda iyo qaygaan iyo wasanka wadanka ay ku leeyihiin in qof walba hadda si fiican ugu garan sababtoo ah wax soddon sano ku dhow oo qowban iyo dowlad la'aan ayaan ku soo jirnay. Marka waxaa laga yaabaa markii nabadda aan haysanay oo weligeen boqolaad iyo qalaayid iyo waxaan aan aragnay aynaan arag inaynaan aad u garanayn ciidamadu qiimahay leeyihiin. Laakiin maanta markaan soddon sano dagaal qabiil iyo dagaal hogaamiyo kooxeed iyo dagaal argagixiso iyo dagaal shaydaan aan ku jirnay, ciidamadu waxay galaan iyo waxay gudaanba waa ka dharagsan. Waa nolosheenni, waa noloshii qaran, waa noloshii calan. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Waxa uu taakulantii ugu horeeyay ugu deeqay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Aan halkan ka sheego maadaama caawa ay tahay taageerada ciidanka qaranka Soomaaliyeed, 17 gudoomiye, 17 degmo waxay hadda isoo gaarsiiyeen inay ku deeqeen lacag gaarayso 8,500 oo dollar. Intay munaasabaddu ay socotay, wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa lagu wareejiyay qalab loogu talagalay inay ka qayb qaato sugidda amniga dalka. Xildhibaan Canab Casoble oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa sidoo kale ugu deeqday ciidamada qaranka Soomaaliyeed lacag ay ugu talagashay. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga waddanka Soomaaliyeed ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyay. Ugu dambeyntii waxaa munaasabada hadalka jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uu sheegay in ciidamadu ay u soo dagaalameen qaranka waddanka Soomaaliyeed iyagoo wax mushaarac aysan qaadinaynin, isla markaana waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay sidii loo difaaci lahaa dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo halka fadhida iyo kuwa la daawanayaba inaan baro ciidanka Soomaaliyeed caawa waxay yihiin. Ciidamada halkan aad ka arkaysaan waxa weeye ciidan ku soo dagaalamay iyagoo la haysan mushahar, iyagoo la raashin haysan, iyagoo markii dhaawacmaan aan la daaweynin, iyagoo keedinta carruurtooda aan la daryeelin. Xaggee ka helaysaa ciidan noocaas oo kale ah adduunka? Ka helaysaa
برحمن محمد عبد وابر تلفزيون كالصومالي نيوز مقدشو.